halkani oo ah suuqa weyn ee qudaarta lagu iibiyo ee Saybiyaana waxaa ka jira sarukac aad u sareeya oo ku yimid qiimaha kala duwan ee qudaarta la iibiyo taasi oo loo sababeeyay in uusan diin roobka guga oo ka diin goboladii laga keen jiray qudaarta noocyadeeda kala duwan wuxuu igu raayay sheegad markuu qaali yahay marka dadkana way xiiseeyaan marka een ganacsigana een macnaheedu waa yaraana waxa yaraana sida dad badan aan iska dhaafayta qudaarta aan gadi karin oo awood u haynin dad yaraa isku soo hiraaya waxa keestid caadi ku gadmaa marka shacabka oo soo adeeg doontay suuqyada ayaana saameyn xoogan waxa ku yeeshay qiimaha kororka ku yimid qudaarta qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsada suuqa Saybiyaano oo aan booqasho ku tagnay ayaana ka warbixiyay sababta ka dambeysa in sare uu kac xoogan uu ku yimaado qudaarta waxayna u sababeeyeen in weli aan laga soo kaban abaartii xooganeed ee ka dhacday qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo wibiga oo aan lahayn biyo badan oo ku filan magacaygu waa Farxiye Cali Axmed qudaarta hadda aad iyo aad u kulushahay cambaha waxaa laga jiray 5,000 hadda waxaa laga gadaa 1 dollar 1 ibar yaanyo waxaa laga jiray kiilada 1 dollar yaanyada sibsaanta 1 dollar laga jiray hadda waxaa laga gadaa kiilo 4 dollar karooto maaskeed waxaa laga jiray 20,000 15 hadda kiiladii waa 6 dollar 7 dollar 8 dollar maaskeed 10 dollar qajaarka kiilo waxaa laga jiray 1 dollar alxabta kiilo qajaar waxaa laga jiray 1 dollar hadda waxaa laga gadaa 3 dollar 4 dollar aa laga gadaa basbaaska kiiladii waxaa laga jiray 1 dollar hadda waxaa laga gadaa 12 nus kiilo 6 dollar qudaar oo dhan way qaalowday sicir bararkana macnaha waxa keenaya waxay tahay culayska magaalada saaran sicir barar ku dhacaan qofkii wixii keeni jiray soo tacbi jiray shidaalkii ku qaalowey wixii matoora soo saarayo wixii dhan waa isla kaceen wixii qutul daruurigii dhan wuu qaalow maadaama shidaalkii uu qaalow magaalada sicir barar ka jirto dhibaato ka jirto qudaartii waa nalku qaaliyeeyey dadkii si aan ugu gadna ma lahan qudaartii laba beer hal beri aan ku gadi jirin isbuuc 3 isbuuc aan gadeena meeshaan iska kor fadhina lacag la'aan nagu heysa suuq xumo dhibaato marka ilaahay aanoo soo dhib dhaama insha allah eedaba macalin cali qudaarta koostada sida koostada camal qaali waay sida geedkaas oo beetraafka bucur gaduudka liirnanaanta wax ceenta hadda waxaa laga yaaba laga helaa bambeelmada sbis inta kale waa qaali abaay waxaa sababay biila'aanta beeraha kuleelaa ka jiro haddee roobdii ilahay maart qudaarta iyadoo qurux badan ay soo bixileed maa hadda waxaa jiro abaar biyo ma leh wax yaroo lagu waraabiyey kii maxaa lasi matoor waxama noo galaan dhibaatada meesha ka imaata marka markare waxaa la iibi jiray waa 4 dollar 5 dollar haddana waa 20 tanigee 500 lacag waa 20 dollar maxaa u dhexeeya si aanaga qaaligan oroon raqiisku waxdan ma noogu jiro wuxuu igu raayay sheegad markuu qaali yahay marka dadkana way xiiseeyaan marka ganacsigana macnaha waa yaraana waxaa yaraana sida dad badan aan iska dhaafayta qudaarta aan gadi karin oo awood u haynin dad yaraa isku soo hiraaya waxaa keestid caadi ku gadmaa marka sida koosta hadda waxaa laga jiray 1 dollar haddana waxaa laga gadaa maaskeeda 5 dollar ayay buux dadka badanaa isqaalma sida aan hadda ku sheegaa macnaha waxaan ku dhahay dad badan oo ganacsato ahay ganacsigaba iska dhaafay ma qaadi karaa ma soo qaadi karaan qof waxaa jir marka aanba gadan karin haddana oo ka tagay ahaa kiiladii oo linanaanta 8 kun aan gadi jirna awel haddana 1 dollar waa hadda haddaba noorontaa soonka 3 dollar aan gadin dhanka kale shacabka u soo adeeg doontay suuqa Saybiyaano ayaana ka warbixiyay saameynta ay ku yeelatay qiimo kororka ku yimid qudaarta waxayna codsadeen in hoos loo dhigo qiimaha qudaarta oo haatan meeshii ugu sareysay gaaray magacay waa Sucuud Maxamuud Axmed waxaana adeegta oo maalinba ka soo doontay suuqa qudaarta qudaartu waa hore raqiis aan ku qabnay haddana waa qaali waxaa ka mid ah liin dhanaanta marka aad soonka waxaa ku gadeen 65 yaanyada sidoo kale bucur gaduudka dheer 70 oo maraya 60 waxaan ganacsatada ka codsanaa inay qudaarta qiimaha aad nooga yareeyaan waxaan nahay shacab qudaarta gata in dad aanan awoodin inay gataan oo intaas in ka yar ku rabo waxaan ku codsanaa inay qiimahooda inay ganacsatada wax hoos nooga dhigaan qudaarta
وحاكم ذا بعور جدود ك اللي أنا أنت كوستا ذا نعيا ذا يو كبسرتي حاكم ذا وحياة واد واد تربنا قالية وحن كعسلها هنا جناست ذا قيمة هذا هصول يعني قيمة كرر كوي ميد قدرته أيان سوين لوج دريمي يا السوقية ذا مجال ذا عاصمة ذا مقدشو يدو دوان دلك أي كقبسون تي دورشدة مدحوينها الجمهورية الفدرالية الصومالية نفيس حسين عبدي شبلتي في مقالة مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أصمي سقيم يدميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكارك كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادة عصوب إيه لباطن إيشان تسنتي وحال لقديقي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكجودها هل كحرمادة بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكجودها حرمادة حالك دولار وحال لقديقي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقة أو كو هذا الكجودها إيه كنتون فرين قراليد لبا دولار وحاد كوهلي كرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقة أو كو هذا الكجودها إيه بقول فرين قراليد شان دولار وحاد كوهلي كرتال لبا يتومن جي بي شان بقول أو دقيقة أو كو هذا الكجودها إيه بقول إيه كنتون فرين قراليد طبان دولار وحاد كوهلي كرتال لباتن إسداد جي بي أو إنترنت داتا كون دقيقة أو كو هذا الكجودها لبا دقيقة أو دبدا إيه تح بقول أوفرين قراليطة وقشو بـ EFC بلاس كاقا حدك تطب اللباتان يأفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفر جيس أما كاركا كو هذا الكا حدك بقول لباتان يليح أفر جيس كديمنا راعة المامها